maamulka macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Armashay Burma ayaa deeq mucaawimaad gaarsiiyay bulshada kala duwan ee ku nool deegaanka Dareey Macaane ee bariga magaalada, iyaguna ku wareejiyay maamulka dugsiga Dareey Macaane si uu u gaarsiiyo shacabka danyarta ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Deeqdani ayaa noqonaysa tii labaad ee noocan oo kale ah. Barbilo waxa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Armashay iyo xubno ka mid ah ardayda jaamacadda, iyaguna faahfaahin ka bixiyay deeqdani iyo waxay ka kooban tahay iyo ujeedka ay bulshadani ugu keeneen. Anoo ah magaca Yaxya Xasan Maxamed oo ka socda qaybta maamulka jaamacadda Armas campuskeega magaalada Burma. Hadda sida idin muuqata, waxaan la socdaa arday kulliyadda caafimaadka oo isugu jirta kulliyadda public health iyo kulliyadda nursing. Ardayda hadda qalinjibinaya, waxay jaamacaddu ardaydu waa doorkii labaad ay soo gaarsiiyaan wixii awooddooda ah mucaawino ilaa 12 qoys oo xaafadan Dareey Macaane soo gaarsiiyeen. Markii ay eegeen baahida ugu badan inay tahay kaneecooyinka ama kaneecada oo dadka ugu nugul yihiin hooyooyinka uurka leh iyo dhallaankii, waxay awooddooda ay soo gaarsiiyeen. Markaa ilaa mucaawimo 12 qoys ah ayay soo gaarsiinay ardayda iyo maamulka jaamacadda Armas ee magaalada Burma. Oon ku wareejin doona haddii la yidhaahdo dugsiga oon hadda joogno, maamulkiisa haddaan la joogno, maamula Cabdixakiin oo naga gudoomi doona si uu u gaarsiiyo ilaa 12 qoys oo u nugul xanuunada kaneecada si looga hortago. Magacaygu waa Cabdishaan Cumar Ismaaciil. Waxaan anoo ku hadlay afka group 3 oo ka socda jaamacadda Armashay. Marka waad waxaa mahadleh Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa maamulkeena oo inoo suurogeliyay inaan dadkeena aan siino wixii grankeena hadday noqon lahayd wixii profession ahaan iyo health education-ba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulka Dareey Macaane kuwaasoo si fiican nooga aqbalay wixii karaankayga aanan awoodnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa ardayda naga dambaysa inay ugu dayan doonto inta ay in ka badanna ay soo booqan doonaan, dadkooga dhibaataysan ay u sheegi doonaan dhibaatada ay leedahay xanuunka kaneecadu, aynan u sheegi doonaan yacni sidii looga hortagi lahaa, taasoo hadhow ka saacidaysa qof walbaaba inuu ka badbaado xanuunkan duumada. Marka labaad waxaan xaggan ka siinayaa health education, maxay ahayd inay ka bixinayaan health education, aanan u sheegayaa maamulka ardayda iyo dhammaan goobtan Dareey Macaane waan leeyahay mar walba waanan ogaanaa khatarta ay leedahay kaneecadu si aanan ugu hortagi karno. Intaa kadibna mikrofoonka waxaa ka daba qaatay maamulaha dugsiga Dareey Macaane isagoona u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Armas. Ardayda jaamaca kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Armas waan ka gudoonleyn daan nahay maamulkii dugsiga Dareey Macaane. Waxaan se ka codsanaynaa maadaama oon xilliga kaneecada ku jirno inay wixii taalkooda ee karaamkoodana wacan kara noo soo kordhiyaan. Jaamacadda Armas iyo dhalinyarta maxaa ay caafimaadka kulliyadda caafimaadka waa inay maasan yihiin boqolkiiba boqol aad u mahad ugu maqan naqnaa. Suuxfi Cisqi, magaalada Burma ee xarunta gobolka Awdal.